haddii uu dembigu bato xabsiguna uu yaraado waxaa badanayaa in laga cajiso waxqabadkii ka hortaga maaragtay dambiilaha ama eedeysanaha annaga ciidamada amniga ee kale ama ciidamada qalabka sida intooda kale waxa ay banaanka habeen iyo maalin ay kula diriraan khawaarij iyo mandorie iyo waxa la yidhaahdo burhcad ciyaal weero ayo nooc wax dembi ah oo dhaca oo banaanka aanu kula dagaalano hordayo hoyaatanka noo diiday on anagu qoryaha la daba ordayno ayagu saaxiibbay layihiin marka waxaan dhihi karnaa waa ciidanka ciidamada qalabka sida ugu dulqaadka badan waxaa keenaya qaabka ay u samaysan yihiin ama tababarka iyo xirfadda uu ciidankani uu leeyahay ayaa waxay dhigaysaa in ay dhaqan celiyaan أو يوحك بدلان قف نول أو كعاسي ماركتي بلشدر لحد هذا أنا يكسو عليان سي دي سي أو مركزي هراها والد كيسكو أو لوسو برباري أخلاق دي وأنا أكسنيت أه كي بلشدر أو كل حجري أنا عليان أو برباريان أنا نين ciidamada <ion> amniga intooda kale ama ciidamada qalabka sida <Bond> intooda kale markii ay maaragtay la kulmayeen culays ay kala kulmeen ina ayow si saaxiibtinimo <gum> ah ay u hayaan oo ay ka bedelaan maaragtay wixii iyo noocii uu ahaa waxaan leenahay ciidankan waa lafdhabarka lafdhabarta ciidamada qalabka sida waa alafdhabarta qarannimadeenna iyo maaragtay jiritaanka ummadda soomaaliyeed sababtoo ah علاسك أو هايو يا دقن علنتا يا دب وسو علنتا موادن كمارك تي انت عن صور شيء دولقات كأولوي مركع عيدن كبوليس كا عيدن كمارك دلك عيد ماذا كله انت عن لق ما وصمين كرامب ودولقات كاس ملة وحال له هاي وما هسنتين انت دب ما انتي وحين جوجنا وقتي وعيد دتكن كين دلكن وأوباهين بدبادو oo cadow fara badan oo isbahaystay oo noocyo fara badan isugu jiraay uu maaragtay dhibaato e, uu ku hayo dadka dalka e, iyo dadka iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaan haay-adaha la rabo in ay wax ka bedelaan oo ay kusoo celiyaan maaragtay nidaam kala dambeyn dambi la-aan iyo ka tabatag iyo ka hortag intaba waa ciidamada qalabka sida <laughs> wy caawa waynu wada joognaa baan umalaynayaa hal talis baa inaga maqan haddii si wada jir a oo laxijaallo <laughs> iyo lahaansha ku dheehan tahay aynu u wada shaqayno oo looga hortago cadowga wixii baxsadana looga wada looga daba tago waxaana isleeyahay maanta meeshaan joogno waynu ka fiicinaanaynaa runtii wada shaqaynta maanta ciidamada amniga Eh, ka howlgala eh, maaragtay eh, dalka iyo eh, eh, dadka soomaaliyeed wada shaqayntoodu horey umayna jiri jirin maanta meelshay marayso waxaan rabnaa inaan ka badinno iskaashi iyo wada shaqeyn dhow inaan yeelano ciidamada amniga guud ahaan shaqada ku jira dadka soomaaliyeedna inaan kasbanno oon tusno in aan isbedel samaynay oon ku samaynay dhaqankii iyo qaab hanaaneedkii ay ku howlgeli jireen ciidamada amnigu la dhaqanka bulshada inaan maaragtay wacyigelin iyo tababaro xooggan aan maaragtay samaynay inaan kalsooni e, abuur ama kalsooni gelin bulshadeedna e, inaan ku samayno oon kasbanno iyaguna ay naga arkaan runtii tallaabooyinka aanu qaadnay sid asi ay noogu maaragtay kalsoonaadaan waxaan isleeyahay sanadkii lasoo dhaafay shaqooyinkii la qabtay iyo sanadkan aa hadda aan ku jirno bilihii aan soo dhaafnay wada shaqayn iyo isbedel muuqda ayaanu maaragtay bulshada iyo dadka dhexdooda dadka soomaliya dhexdiisaba aanu aanu ka samaynay marka ilaahay waxaan ka baryeynaa in maaragtay nagu guuleeyo cadowga iyo maaragtay waj xumeeyaha dadkeenna weji xumeynaya inay maaragtay naga soo naga soo gabagaboobaan oo ah gacanta ciidamada amniga iyo dadka soomaaliyeed iskaashanaya ilaahay ku sababo inaanu iska suulino waan iidnay dadkeenu bishii barakaysnayd ee rabadaan si wanaagsan ba ay ku soo soomeen waxaad arkayseen fantastiyaha iyo maaragtay farxadda iyo isku soo baxyada waaweyn ee ciidan maaragtay ay lahayd iyo sida deganaanshahaha ee loo iiday runtii waxaan oga mahad celineynaa ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo iyagoo iskaashanaya dadkii dadkooda iidsiiyey oo ku iidsiiyey maaragtay e, dadaalkii ay ayagu sameeyeen ee iskaashi waxaan leenahay maalinba maalinta ka dambaysa dadaalku wuu soconayaa ciidamaduna e, way dadaalayaan dadkeennuna intii aan horey usheegay ayay maaragtay e, ay ku sifoobeen oo aan isleeyahay e, kalsoonidaas maantay abuurantay way xajinayaan baan isleenahay annaguna waanu ku dadaalaynaa inaanu abuurano kalsoonida shacabka soomaaliyeed intaa waxaa dheer ciidankan asluubta ee caaway aan munaasabadan uu taliyuhu inagu casuumay aynu goobjooga aynu u wadanah runtii kaalinta ay ku jiraan ugaarka ayaga ay maaragtay gaarka a uleeyihiin iyo sida maaragtay dulqaad kale ay ugu adeegaan bulshada aanu usoo gudbina anagu maxkamadu ay usoo gudbiyaan maxkamadaha iyo garsoorkana einta badan ciidamadu ay soo gaadhsiiyaan runtii waxaan leenahay culays <muchos> fara badan oo ugaara ayay ku haysaa waxaan la soconaa dalkeenna dambigii baa batay xabsiyadiina way yaraadeen caawa oon joogno waxaan u malaynayaa xabsiga dhexe ama xabsiga xabsiyada ciidanka asluubta dadka ku jira muaadiniinta ku jirta eedhaqan celinta oogu jirta iyo dadka ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan ee xabsiyada kumeel gaadhkaha ee ku jira inay labanlaab ay ka badan tahay maaragtay dadka xabsiyada ku meelgaarka ku jiraee ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan oo ciidanka buoliisku uu kawkaya sababtuna waxa weyaan xabsi la-aan wy hadii uu dembigu bato xabsiguna uu yaraado waxaa badanayaa in laga cajiso waxqabadkii ka hortaga maaragtay dambiilaha ama eedeysanaha waafi waa ablicathon casria oo aad si fudud uga maamulan karto adeegda maaliyadeed sida saa sahal evc balas jeeb xawaale dataj bangiga iyo adeegga isgaarhsiinta oo kuu sahlaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo degbalay store ama abistore waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogtanrntalwaa adeeg ay macaamiishuka hli karaanrntbr o xawaarihiisu yahay labaatanmegabitsberecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah